قدومي كوحينكا هايادا دوريستا تايادا سومالي لان حمسة عبدي إبراهيم حمسة قرعادي ايا كورمي ري حفيزكا هايادا دوريستا تايادا اي قبل كاتوغرير وعانو هالكاسي كلاما كلاقا تي شغالها اي مسولين تا هايادا دوريستا تايادا اي قبل كاتوغرير كلاما دا سو لغا قودا هالي دردر جلين تا اي سيدو كري حوچين تا شغادا اي هايادا دوريستا تايادا سومالي لانو هايسو بلشادا سومالي لان وغورن وحا كلان كاسيكا اللي سيدوها هايادا دوريستا تايادا اي قبل كاتوغرير عدي فتاح احمد محمد هوري waxaan ugu gudbiyay kuxeenka uga mahadnaqay kormeerkaasi iyo sidoo kale kulamadaasi uu la qaatay shaqaalaha iyo hawlwadeenada hay'adda dhawrista tayada ee gobolka Togdheer horeen waxa soo dhaweynayaa gudoomiyaha kuxeenka cusub ee hay'adda dhawrista tayada oo maanta nagu soo booqday xafiiska hay'adda dhawrista tayada ee gobolka Togdheer ee madane Xamse Cabdi Ibraahim waxa la gudoomiyay soo dhawow xafiiska hay'adda dhawrista tayada ee gobolka Togdheer runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno gudoomiyaha runtii waan nin dhalinyaro aqoonyahan oo runtii wax badan aan ka filanayn inuu insha Allah inuu soo kordhiyo sidaan ula shaqeyn jirnay gudoomiyihii hore ayaan insha Allah taala ula shaqeyn doonaa gudoomiyaha cusub iyo gudoomiyaha kuxeenka cusubba gudoomiye kuxeenka hay'adda dhawrista tayada ee Soomaaliland Xamse Cabdi Ibraahim Xamse Qorcade ayaa dhankiisa shaqaalaha kula dardaarmay inay ilaaliyaan isla markaana ay laba jibaaraan shaqada ay u hayaan qaranka Soomaaliland isagoona ka warramay waxyaabaha lagaga hadlay kulankaasi uu la qaatay shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta hay'adda dhawrista tayada ee gobolka Togdheer maanta oo taariikhdu tahay 12ka bisha July 2022 waxaan ku faraxsanahay inaan kormeer ugu soo baxay xafiiska hay'adda dhawrista tayada qaranka aan saruntiya aan xafiiska ku cusubay anigu kulankayga wuxuu daaraan in koow isbarasho iyo laba inaan u kuurgalo xaaladaha ay la nool yihiin ama baahiyaha xafiiskan runtii ka taagan waan isxaquraysanay wixii ay baahi ama tabasho jirteena waan wadaagnay hadii Ilaahay ka dhigo waxaan rajaynayaa intii suuragal ah in sida ugu dhaqsaha badan leh aan uga hawlgalo marka aynu ka shaqeynayna maxaan ku dhahday in dhawristayeed marka aynu ka hadlayno ama quality control marka aynu ka hadlayno waxyaalaha muhiimka ah ee budiga shaqadeena wax ka mid ah marka hore inaan nagu tayeesanahay marka hore shaqaalaha xafiiskan ka shaqeynaya inay iyagu tayahaan iyo qalab ahaan inay aqoon ahaan iyo agab ahaanba inay iyagu tayeesan yihiin marka arrimahaas ayaan xoog isla saarnay sidii wax looga qaban lahaa waxaan u rajaynayaa ama aan ka codsanayaa shaqaalahan runtii aan laantoodana shaqo socoteen in ay maxaan ku raadada duruufaha adag inay tahay waxa jira shaqaale qaranka u shaqeeya oo iyaguna saaso kale xaalado kuun kasti qalafsan ku shaqeeya oo mushaharkoodu yar yahay maxaan gunooyinkoodu yar yihiin oo hawlu aad iyo aad ugu culus yihiin waxaa loo wada dadaalayaa inay tahay in makaransan dalkeena dhisano si ubadkeena dambeeya iyo mustaqbalka dadka soo kacaya ayuu ay u helaan iyagu maartay adeegyo runtii dhameystiran marka runtii waxyaalaha anagu maamulkayaga cusub hadii Ilaahay ka dhigo aniga ku hadlaya kayga iyo maamulka cusub magacayga iyo magaca maamulka gudidan cusub ee madaxweynuhu magacaabayba in aanu hadii Ilaahay ka dhigo si aan ba qaadno halkii hay'adna la soo gaarsiiyay Khalil Barrauran TV-ga qaranka Somaliland Bro.